haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawad yar kusoo dhawaada calaamada media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gobolka fure oo daawad wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalka soomaaliya oo lacago badan ku bixisay isla markaasina la sheegay madaxiisayaal ay u doonayso galmudug lacago ay dowladda federaalka ku bixisay musharaxiinta doorashada uu camira qorqor ayaa iminka fadeexad weyn soo food saartay dowladda federaalka soomaaliya ayaa bilowday qorshe cajiib ah oo ay ku suurtagelinayso doorashada galmudug isla markaana ay doonaysa in ay ku qabato waqtigii ay ugu talagashay galmudug doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isla markaasina guddiga qaarkood ay sheegayaan dib loo dhigaya dowladda soomaaliya ayaa soo saartay 24 saac ee lasoo dhaafay ilaa 2 musharax kuwaas oo lagu tilmaamay malxiisayaal maadaama ay diideen inay isdiiwaangeliyaan musharaxiintii kale u tirtamiya madaxtinimada maamulkaas isla markaasi gebi ahaanba iska dhaafeen sidoo kale xogta aan helnay ayaa sheegaysa in lacag dhan 60,000 oo dollarka Mareykanka la siiyey musharax Axmed Shire Falagle iyo Axmed Cabdullaahi Samatar oo xalay la diiwaangeliyey waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah lacagtaasi isku diiwaangeliyeen sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in loo ballan qaaday lacago kale inta ay socoto doorashada iyo ololaheeda maadaama diiwaangelinta u tartanka madaxtinimada ay halkaasi diiwaangelintooda qaateen waxaa la sameeyey 2 musharax oo doorashada u camira qorqor waa qorqorka ay wataan madaxweyne Farmaajo Khayre mid waa kii shalay isdiiwaangeliyey ee Falagle iyo mid kale oo xalay la sameeyey waxaana markii ay isdiiwaangeliyeen kadib shahaadada la siinayaa musharax qorqor ayuu yiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug oo la hadlay warbaahinada qaar diiwaangelinta lagama bilaabi karo qorqor kuwa kalena waa diideen si loo helo kuwa laga bilaabo oo lagu magacaabo malxiis sidoo kalena tartan u camira qorqor ayaa lacagta laga shubay 2 nin oo musharaxiin ah ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaan ka tirsan galmudug ee la hadlay warbaahinada qaar wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya ay doonaysa in ay doorashada u qabato musharaxiinta lacagta laga bixiyey ee isdiiwaangeliya iyo musharaxiin iyo musharax ay wadato ee qorqor isla markaasina halkaas ay rabto inay kusoo suurto ififaalo wanaagsan kama soo muuqata galmudug waxaana laga cabsi qabaa inay halkaasi ka dhacdo doorashooyin ama doorasho ka dari danta ama doorasho ka dari karta tii ka dhacday baydhabo isla markaasina sanadii 2018 ka dhacday halkaasi oo fadeexad weyn iyo khasaare weyn oo nafeed oo dad soomaaliya halkaasi ay ku waxyeeloobeen si kastaba ha ahaatee xaaladda galmudug ayaa cakare isla markaasina malxiisayaashani ayaa waxaa la leeyahay waa malxiisayaal u camiraya qorqor isla markaasina fadeexad weyn ka dhali karto si kastaba ha ahaatee qeyra ayaa lacag badan ku bixinayo inuu halkaasi soo saaro ninka lagu magacaabo qorqor halkaanaga daawanaysaan waa calaamada media fadlan nala joog dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey nabadoon caan ah oo lagu magacaabo cabdirashaakh shabeel oo lagu dilay magaalada muqdisho ayaa faahfaahin dheeraada kasoo baxaya faahfaahina kala duwan ayaa kasoo baxaya dil xalay nabadoon caan ah oo lagu geystay qeybo ka mid a magaalada muqdisho isla markaasina si weyn loogu argaxay magaaladaasi dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay xaafadda barwaaqo ee ka tirsan degmada daynayle ee gobolka banaadir iyadoona loo geystay nabadoon lagu magacaabi jiray allah u naxariistay cabdirashaakh yuusuf c cow shabeel wararka ayaa sheegaya in koox hubaysani ay bistoolada ay wateen gaari ay ku toogteen ku hor jareen isla markaasina dilay marxuumka xilli uu kasoo baxay masaajidka ku yaala halkaasi ilo wareedyo deegaanka ayaa warbaahinta u sheegaya in dableyda dilka fulisay ay gaari ku hor jareen gaari kale oo uu watay marxuumka kadibna ay ku fureen rasaas aad u fara badan oo ka haleeshay qeybaha sare ee jirkiisa islamarkaana uu ku geeriyooday isla gaariga dhexdiisa goobtaasi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in durbaba raggii ka dambeeyey dilkii nabadoonka oo caanka ahaa oo magaalada muqdisho ay goobta isaga baxseen isla markaasina gaariga ay wateen ku baxsadeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka gaar ahaan booliiska ayaa falka kadib meesha tagay waxaana xalay ilaa iyo saaka howlgallo ay ka wadeen xaafada degmada dayniile ee gobolka banaadir balse ma jirto ilaa iyo hadda cid gacanta kusoo dhigeen ciidamada amniga isla markaasina ay ugu talagaleen inay cadaaladda soo waafajiyaan dilka ayaa qeybo ka noqonaya falalka lidi ku ah nabadgelyada oo muhiim ah oo lasoo dhaafay siyaabo kala duwan waqtiyadii ugu dambeysay ayaa siyaabo kala duwan ugu dhacayay xaafadahaasi ka tirsan magaalada muqdisho dilal qorshaysan isla markaasina dadka qaarkoodii aad u naxayeen si kastaba ha ahaatee nabadoonkani ayaa iminka waxaa la leeyahay waa uu ku geeriyooday dhaawacii xalay ama xabadii xalay lagu furay dhinaca kale sheikh shaakir oo caddeeyey xilalka ahlu sunna ay ka doonaysa in laga siiyo galmudug isla markaasina doorashada madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay ka wadaan galmudug ay tahay mid aana soconaynin si kastaba ha ahaatee qorshe cajiiba ayay soo bandhigeen ahlu sunna waljamaaca
مدح حكومة دقل مدوك شيخ محمد شاكر علي حسن ايا شيغي اني دونيان ان اوركيسا اي جوين سر سرك اي قل مدوك كقبطان اسلامر كاسين هريبو قو قبل جرين ايا ليري وحا او كدقى ان هدي دولة فدرالك اهي سومالي اي دلبكو دا فولين ويدو اي دلبكو دا فولين ويدو وا ايقونا باللابي دونان هولا كسو اسي دونان مامو العصب اسلامر كاسين هال كاسي مدحوين عصب اي كسو يقلل دونان أهل السنة والجماعة وحيدوني ساقل مدوك أو أي قبطو إيجاقوين سرسرب والله ميد أحكوي وقرك وحري وقصو هايي مامولك قل مدوك سيلو حلو مامول مديسان أولاقو وضات قناعسين يهي أيو يرشيق شاكر وحاو شاقي إن حلالك أي دونيان إن أي قبطان أيهين كوا أي كود دفاع أيان كونا إلارين أيان قل مدوك تعصب برسي أي سان دانوكار أه kalaheen ayuu yiri waxa kamidnahay oo yiri dadka ugu xaq leh ee hamiga kale inay xilal sarsare ka qabtaan galmudug waxaan rabnaa inaan deegaanka u ilaalino sidii uu ilaalin jirnay xilligii aan ka qabannay oo yiri wuxuu yiri xilligii aan ka qabannay ummada ayaan ka difaaceynaa ee dan kale kama lihin ayuu yiri galmudugta cusub inaan ka noqono madaxweyne ku xigeen iyo gudoomiye baarlamaan intaba waa ka soo haynay ay haddana waan doonayna intii aan ka helno inaan ka qabanno ayuu yiri Sheikh Shaakir hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo qaar ka mid ah musharrixiinta madaxtinimada galmudug ay diideen inay ka qayb galaan doorashada halka madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf madaxweynihii hore xilka uu ka dhamaaday oo isna magaalada Gaalkacyo ka wado howlo u gaar ah oo maamul ku soo dhisay isla markaasina uu rabo in halkaasii madaxweyne uu ku soo taago si kastaba ha ahaatee xaaladda galmudug ayaa go'deer sii gashay isla markaasina xaaladdu waxay tahay washwash dhinaca kale isla galmudug ayaan ku durnaahe odayaasha dhaqanka galmudug oo war saxaafadeed soo saaray isla markaasina digniino culus soo diray odayaasha saxiixayaasha galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxa ayna ka soo saareen war saxaafadeed ka kooban todoba qodob oo ay ugu hadleen xaaladda galmudug iyo doorashooyinkaasi war saxaafadeedka ayaa dowladda soomaaliya waxa ay uga dalbadeen inay taageero in la taageero xildhibaanada cusub ee galmudug sidoo kalena aysan aqbalin cid kasta oo balmarta dastuurka gumeelgaadka ah ee galmudug isla markaasina ay si caadi ah u soo qabtaan gudoomiyaha baarlamaanka waxaa la yiri gudoomiyaha baarlamaanka ee galmudug ayaa waxa ay ugu baaqeen inaysan dib u dhigin xilliga loo asteeyey inay dhacdo doorashada maamulka galmudug oo xilligani uu khilaaf hareeyey waxa ay ugu baaqeen beesha caalamka inay garab siiso habka dhismaha dowlad goboleedka galmudug sidoo kalena ay ugu baaqeen inay doorashada ka qayb galaan musharaxiinta madaxweynaha galmudug oo imanka qaadacay arrintaasi si kastaba ha ahaatee xiisadda ka taagan galmudug ayaa aad u cakiran ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in la sameyn doono guddi xog ururin ah oo dhegaysta cid walba oo wax ka tabanaysa sida loo wado dhismaha galmudug hoosna ka xariiqay war saxaafadeed ay ka soo saareen halkaas isla markaasina ay ku sheegeen cid kasta oo kasoo horjeeda maamulka in halkaas la soo taago si kastaba ha ahaatee xaaladda galmudug ayaa faraha kasii bixisay isla markaasina ahlu sunna wal jamaaca ayaa iminka waxay ay taagan tahay inay gebi ahaanba arrintaasi ay ka rabtay xilal sarsare halkaan iga daawanaysaan waa calaamada media fadlan nala joog oo daawo warbixin xasaasi ah ayaa noo soo socoto
هذا دي دورتان هذا المجال ده نبت كيلو وايو بابورت هو وين يتجان كذلك الجلي جد الحراي مجراي والله ثم والله والله ثم والله.